قدوميها قبلك بنادرة أهنا دوق مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالة يا حرون تديقان كقرس باليك قيب قليا كولا نسوكو جرو وعي قلين بلشو صوبان ديقست وحقبت كمامول كاسية دردر قلين تبرنامش كقرواقا وهرو إعلامي يي مدحوينها جمورية الصومالية حاسن شيخ محمودا كولا كاني أيا وحا قوب جوكاها وزير كاريمها قدها وزير دولها أبنيق حكومة فضل الصومالية قدومي كحيقين كابنيق يسياسة مامول كقبلك بنادر وزير ku xigeeno xilibaano qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gidisana waxay ku tusayaan marka qofka bini'aadamka ah jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo ahaashadiisa iyo sharafkiisu amniga uu ka dambeeyaa cid kasto amnigaaga marka cadaw ku ah cadaw way kugu tahay adiguna cadaw ka dhigo saaxiib ka dhiganina waxa la yiraahdaa غروا مال مركة غروا يا لغو هايو او نو سورة اك نو موغال اك نو قدد اه نو قف اه بربرتي دولد نمدا صوماليا وحيابيه لغد نحلي كميتا هاي على كل حال وحالك مارمانا مركة سوى ده جرأة ان لوغو هرتاقو قفكو مالين بولد مانا يا cabsidaan ugu buragaraamsan oo ah waa lagu jeedaayo waa lagu arkaa inaan cid ku jeeda aysan jirin cid ku arkayna aysan jirin ee cadowga intuusan ku dilin adigu dil oo ka hortag waxaa la mid ah maandooriye kelmadda maandooriye lagu ramaan waa caqligii ayuu doorinayaa adoo maandooriye isticmaalayso ummad amnigeed lagugu ma aamini karo amnigeedna sugi ma kartid marka arti inaad amni sugto marka hore horta maandooriyaha ka soo tag kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray diiradana lagu saaraya waxyaabo fara badan ay ka mid tahay ka hortaga dhagarta al-shabaab dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ciribtirka muqaadaraadka la dagaalanka kooxaha burcadka ee dhaca u geysta hantida shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada la baxay ciyaal weerada oo halis ku ah xasiloonida caasimada gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo goobta ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu diyaar u yahay in cirib tirana goobaha lagu iibiyo ganacsiga ee maandooriyasha iyo dadka isticmaala gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo gaashanaya hay'adaha amniga isku diyaarinayaan inay tirakoob ku sameeyaan goobaha lagu iibiyo maandooriyaha si wax looga qabto waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed gabi ahaanba ay garabka isqabsadaan si looga gudbo abni darada caasimada waxaan u baa dadku way gaareen wayna ka gudbeen goortay cabsa jireen oo dirbiidii sunniga jireen waa laga gudbay waxaan ogsoonahay caawirtiina ka sheegaynaa dadku ugu horreeyay ee inta shabaab bursaday oo shacab ay soo qabtay ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday hadday ahaleed Dayniil hadday ahaleed Kaaraan hadday ahaleed Garis Valley meelo badan ayaa gacanta lagu dhigay marka waa ku mahadsan yihiin ayaa leeyahay Maryan Cali Nur Maariza CBA TV Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xirma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa